السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الكسور وهذا برامج كحيسها بدنا يعد كذا وان جرتين سي بي تي في ويدن كذا يمان يا حرون تي في جو كل يها مقالة مقدشة عن عن دلي أسبوع والبا واحد كذا وتن سي بي تي في وحان يدن كوكو مرتقى لنا شخصيات كبر شد الصومالية دي دلين يرادا مقع كرة هدي أهان لها ينعيريهن هدو أهان لها يوتيوبر تيك توكر رمان ما أنت بحال مرتينو أه فرحان دقو أما فرحان حدك سدا دوتا قانا وويل دلين يرا إن بدل نبره بالشدة لقيا قانا عياريها النا فرحان كسودو برامج أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل دواي تي فيجا وأنا كفر أحسن ما أنت نان كصم مغضو هذه آه إيه برامج كفتن كعان عن دلال رها والغو كفت ما تاريخ لها تتكال ورستا سدو كليها أريق أحان تالا والله وحوى فكر أدي هذا وفي عن واي إن قف والبناء إنه نلش يسكها الله إن إيه بونتها ما أنت أنا حرق صوت قال أدي وليبا والله إسكو مرة يوم دونا فرحان نلش يسوى دقي سندون تا وحيا بقر سن حتى والله صوب حين دونا واتهاي وجوهرين فرحان دقو أم فرحان حد جد تدقو يقانا ما جعاب أصدح ما جعاب أصدح ما فرحان محمد أحمد إن كم جعاب فرحان حد يا فرحان دخول لوضب لكن وحاجة على إن مركز تلي هو فرحان حدق فرحان حدق أنا جنب تيجي فرحان حدق أنا وإيدم بيه دخول بمقوم مغلاج برانا هاي بعد هاي ناس تحدق صديق إمادة يا سكو به مسوى مجا عادي جعلاتي والله إن مجا عن جعلاتي وها مرور بنا وحواي وحكون حجر جرا دنا يرو ayar tood markay baloon dheele sanowaa taqaana ninka ugu fiican ay waxa u tilmaamaan magacay loo kala bixiya ana magacay ugu saameyn dabadna wuxuu amar walba oo leegu bixi jiray farxaan duqo saas darteed macalin oo kooxdeeda wuxuu ila baxay farxaan xidig saas ay ugu baxday macalin macalinka kula jecel macalinka ila jecel aad iyo aad insa magacaana sameeyneysay ciyaaryahanka ah waad sameyn kartaa riyooyin kale ama si kale magaca maxaad ku dooratay inaad ciyaariyahan noqotid walaal qof walba wuxuu leeyahay sifo asaga u gaar ah marka aniga ahmiyadeedu wuxuu ahaa inaan kubadda cagta magac ka sameeyo mar walba aan daawo jiray oo dhalinyarada faceeyo kale iyo kuwa iga waaweyn oo kale mar walba aan soo daawo jiray saas ay igu dhiirigelisay inaan ku noqdo ciyaariyahan magac weyn ku leh waddankeena Soomaaliya ee farxaan markii ugu horeysay ee aad xirato fanaanad xulka qaranka maxaa dareentay adiga ahaan wallahi waxaan dareemay farxad aad iyo aad u weyn maalintaas dareenkayga ilaaha og waxaan dareemay waxa u farxay si anigoo gaaray hammigii oo kubadda cagta aan ka lahaa fanaanad qaran inaad xiratidna wax yar oo wax oo iska sahlan maahan waa wax joodi aad iyo aad u ballaaran waxayna ahayd 2018 qarankii under 17 ka finalka gaaray waxaan iyaha qarankii ugu farxadda badnaa oo aan la gaaray si fiican si wanaagsan waa tahay goormay ahayd waqtiga ugu horeeyay aad xirato fanaanad koox ay leedahay aad ku ciyaarto kooxdaysa ahayd kooxdaas waxay tahay kooxa dalka Soomaaliya mise okay waxay tahay 2015 ki kooxda kubadda cagta gaadiidka markaas fanaadooda aan xirtay oo xaafadda iga tirsanaa juniortooda markaas aan dheelay isla juniortana aan ka soo dalacay oo kooxda waaweynka aan ku soo biiray markaas 2015 dhammaadkiis farxaan macyaariyahan oo kaliya mise waxbarashada heer buu ka gaaray shaqooyin kale ma qabtaa walaal waxbarashada ilaa dugsi sare waa dhameeyay walow aana jaamacad aana gelin saasay tahayna waxaa kubadeeda cagta oo aawata oo waxay ii tahay farsamadeeda aan ku shaqeysto dabcan waxaa u safartay farxaanoo wadamo kala duwan adigoo matalaya xurka qaranka Soomaaliya maxaa kugula yaabka badnaa ee aad aragtay wallaahi waxyaabo badan oo la yaab loo soo aragnay hadday noqon lahayd dhanka cimiladoo kale anagoo yaryar oo da'daan hadda aan joogno da' ka yar waxaa soo aragnay waddan kale intiina la geeyey oo noo joogin hooyadan iyo aabbaheen oo meel aan ku wada jirno waxyaabo badan waa la arkaa oo dhalinyaro badanoo meel iskugu wada imaatay waxaa hal iyo laba laga sheegi kara ma mar aan saaxiibkaaga meema wareysanay wuxuu yiri hadda ka hor waxaan arag muu yiri anagoo soo safarnay halkee ka timaadeen baaraan la dhow yiri farxaag gadaal baa ka arintaas
waxyaabo badan oo arkay wax oo la yaab badan waxa arkay diyaaradda markii kugu horeysay oo dad badan ee asal raacdaan oo kale taariikh waa laga qoraa marka markii ugu horeysay diyaarad aan raacay ee 2018 ka qaranka under 17 ka dad badan oo waxa jiray oo hawada diyaaradda markay mareysoo kale waxay leedahay caadka markay dhex mareysoo kale diyaaradda way sabaynay marka dad waxaa jira dhahay oo kale dhulka ku ogeyn jagboonti kor maa jagboonti dhulka burburka wadan burbursanta dhahay waxaa jira marka waa taariikhdu iska fara badan yihiin xulka qaranka soomaaliya sida aan ognahay inta badan waxaa loo dhibaa macalimiin ajaaniba adigana waxaa tahaa ciyaaryahan waxaa jira macalimiin soomaaliya maxaa sababa in xulka qaranka soomaaliya loo baahdo macalin ajnabiya in loo dhiibo wallaahi horta anaka ciyaartoy ahaan waxaanaana shaqaale qof walba naloo keenana waa la shaqaynaynaa oo waxaa u nahnay ciyaaryahan ilow maa lagu keeno mid soomaali macalin soomaali ama macalin ajanabiya inta waa la shaqaynaynaa teeda kale wixii dadka wax soo doortana annaka maahan oo joosku ma lihin waa maamulka naga sarreey qofkay noo keenaana waa la shaqaynaynaa oo ciyaartoy unan anaka farxaan ciyaaryahan hamigiisa iyuu ka weya ma jecel yahay inuu noqdo macalin xulka qaranka soomaaliya layliya amba kooxaha horyaalada ka ciyaara macal ahaan waqti horta macalin aan ku fikaro ma joogay kubadda cagta waxa waaye ahmiyadeeda ugu weyn waxay tahay inaan magac ka sameeyo oo kubaddan cagta soomaaliya waxa waqti dheer oo lagu sii jiraayo malahan magacii ugu weyna ahmiyadeeda ugu weynna waxay tahay inaan kubadda cagta anoo dheelaya inaan magac ka sameeyo maahane macalin ahaan waa tahay xulka qaranka soomaaliya waxaa tahay ciyaaryahanada u safta inta badan markii ay baxaan guushii looga baahnaa dabcan suuma gaaraan oo waxay kusoo laabtaan meel dhexe oo finaalka amba sama finaalka inay kasoo laabtaan marka ay ugu badan tahay maxaa sababay in ciyaaryahanadii maa ciyaaryahanadii baa xirfad u lahayn mise wadamada ay ku ciyaarayaan cimiladoodeena iyagoon la qabsanayn hore ka gala wallaahi taas waxay tahay maxaa lahay horta kubadda cagta waa iska wejiyo badan tahay adoo guul filanayo kale maanta waxaa helay guul darro kubadda cagtana waa iska cad iyo madow anaga mar walba waxaa u baxnaa inaa guul gaarno saasay tahana nasiibkeena ma noqon oo marna waa guuleysanaa marna waa guul daraysanaa saasoo tahana wiliam masiiniya jabno waa sii soconaa mar un insha allah waxaa rajeynaynaa in aan cagaar dhulkaaga qaadi doono calankeena insha allah sida aan ognahay xulka qaranka guuldarada ula soo kulmo ma loo sababeyn kara maadaama wiilal wadamadaas ka imaada ajnabi ee ah soomaali ah balse basaboora wadamadaas haysta in inta badan ayaga la safo oo kuwa xulka qaranka qaar ka mida la qaato oo ka ciyaara horyaalada soomaaliya taas ma loo sababeyn karaa maadaama ciyaaryahanadaas wadan kale ay ka imaanin kuwa soomaaliya joogana ayna isla qabsanin ciyaartiina ayaga dhexdooda wallaahi baasaboor ajnabi wado ama baasaboor soomaali wado magaca lagu dheelayo waxay tahay horta magac soomaali ciyaaryahan kasta oo magac soomaali ku dheelayana baasaboorku rabaa ha haysto wuxuunba talaa waddankiisa oo waxa waaye markuu calankiisa fanaanada calankiisa uu xiran yahay qayra gooniyaa saaran maxaa ladhahay haddii oo waddanka kuwii jooga laga wadana sidoo kale ayakana isku shaqo leh waaye oo hal doonaa wada saarannahay nasiibka hadduu raggaas uu ka heliyey ama annaka naga heliyana maahan inaan kala daadsannahay waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay ciyaartooy oo professional ah ha noqoto hadda saido mane iyo maxamed saalax oo kale africa ayagoo ka dheela yurub ka dheela baasaboora kale ha wataan ama kuwooda ha wataan marka saasay tahana waxa waaye guulna way helaan guul darana way helaan marka waxaa loo sababi karaa waxay tahay kubadda cagta iska wajiyo badan maahane ciyaartooy waddan kale ama waddankeen ha joogo ama waddan kale ha joogo isku doonaa la wada saaran yahay kooxaha dalka ka jira inta badan qaarkood waxaa la heliya macalimiin ajaanib ah macalin soomaali asagoo la heli karo ajaanib laga doorbido maxaa sababa teeda kale ciyaartooyda habdhaqanka macalinka ajaanibta iyo habdhaqanka macalinka soomaalida adi ahaan kee baa la wanaagsan wallaahi macalinka soomaaliga iyo macalinka ajanabiga haddii la dhaho macalinka soomaaliga ani mar walba ahmiyadeedu yahay oo kubaddeeda wax badan ka bedelay ani macalinkii soo saara wuxuu ahaa oo kor ii soo qaaday wuxuu ahaa macalin ajanabiya wuxuuna ahaa macalin edward crunch oo waddanka kenya u dhashtay
een asaga een maxalla dadkan ibaray oo kubadeeda cagta kor u soo qaad een macalin kastoo la ii keenana wuxuu ii yahay waa macalinkayga oo hadduu ajnabi yahay iyo hadduu dalka yahay waa macalinkayga waxaana ula shaqaynaa sidii macalin iyo ardaygiis waa tahay farxaan waxaa jirto dad dadka dunida ku nool maalin kuugu farxad badan iyo maalin kuugu murugo badan adi ahaantaada maalinta kuugu farxad badneed ee aada farxdo goormay ahayd maxaas ku farxday maalinkaas walaahi farxadaygii waa iska badnaayeen oo murug ba wili maana murug wiliba murug maanaas arkin ilaahayna ima tusa murug maxaallahay maalintii ugu farxada badneed waxeed oo hadda oo ii dhow waxeed markaa horyaalka soomaaliya aan qaadnay oo kooxda horseed ay kor u qaaday markaas ay ugu farxad badneed waa 40 sano ka hor iyo 30 sano ka hor waa markii ugu horreysay aan qaadno horyaalka soomaaliya haa weliba aniga matalaya oo fanaadi wato oo ku faraxsana farxaan hamiga uu kubadda cagta ka lahaa ma gaara mise weli waxbaa u dhiman kow ma jirto walaahi weli waqtigii weli meeshaa u baahnaa weli man gaarin oo weli waa rajaynaa insha allah inaan ka mira dhali doono insha allah anigana waa rajaynaynaa heerkan iyo heerka sareeya insha allah waa tahay kooxaha dalka ka jiro marka laga reebo kooxdaada adigoo ciyaarta kooxdee baa taageertaa adi ahaan ilaa yaraantaada aad taageeri jirtay intaada ku soo biri dabcan qofka markuu hami leeyahay inuu ciyaartooy noqdo koox buu taageeraa marka intuusan kooxda ka mid noqon koox ahadee taageeri jirtaa adi kooxda kubadda cagta gaadiidka waa kooxda kusoo baxay oo markaas aan taageeri jiray kooxdaas gaadiidka markii laga reebana waxay is labeysay oo si dhab aan u taageeri jiray kooxda LLBJ laakiin number one waxay kooxda kubadda cagta gaadiidka marka la aado ciyaaraha caalamka laga ciyaaro horyaalada premier league haday noqon lahayd spain la liga haday noqon lahayd serie a-da kooxahee ka taageertaa adi ahaan walaahi ingiriiska waxaa ka taageera horta manchester united saasoo tahayna maxaallahay markuu rooney ka fadhiista taageernimadeeda dhabta markaas ay ugu dambeysay oo si dhaba ma u taageero la liigana waxaa ka taageeraa kooxda real madrid labadaas kooxaa marka oo aad soo gashay sportiga gaar ahaan kubadda cagta yaa garab kuugu siiyaaday garab kuugu weynaa aad ka heshay ama kugu dhiirigeliyay inaa logu dhaho ciyaaryaha waad noqon kartaa farxaan ku soco walaahi dad badan baa jiraan sida hadday noqoto ciyaartooy hadda igala dheesha horyaalka kooxdeeda igala cayaarta hadday noqoleed kabtankii hore kubadda cagta gaadiidka mahad nuur faarax ibraahim cabdigaas kabtanka hadda kooxda kubadda cagta horseed iya iyo kenan kk saddexdaas nina ugu dhiirigeliso mar walba hurdada iga soo kici jirto isoo wada jirta kooxda gaadiidka markaas waa yaryar in ayaka garab fiican isoo siiya oo isoo wadeen oo hore u soco lay dhaha farxaan jacaylka sidee isu tihiin kubadda marka laga sameeyo wallaahi jacaylku waa isku wanaagsana waa dadkaas waxa waaye fikraddooda ka hadlay ana fikrad ahaanteeda waa aaminsanahay waxa waaye jacayl waxa jiro farxaan xiriirka ugu horreeya waxaa la dhahaa uu qofka bini-aadanka sameeya inta badan laguma guuleysto caqabado badan baa ka hor imaado laga yaabay inuu yaryahay waqti xaadirkaas inuusan laga yaabay uusan awoodin ama wiil haddii uu yahay gabadha qarashkuu ku doono lahaa in waxbarashadiisa amba hamiga uu leeyahay uusan weli gaarin waxyaaba badan baa ka hor istaaga farxaan xiriirkiisa ugu horreeya muu ku guuleystay wallaahi horta xiriir haddii la dhaho labada qof hadday si dhaba isku jecelyihiin wax walba oo hor istaago maceli karaan oo labada qof hadday isjecelyihiin ilaa mi hal joodari isla wadaagaan waxawaayehaa taas waxawaaye xiriirkaas waxawaaye si dhaba hadduu yahay xaqiiq uu yahay laakiin hadduu xoogaa uu 50-50 u yahay waxawaaye hala kala faatixaysto laakiin hadduu si dhaba u yahay miraheeda waa la guranaa insha allah jacaylkaaga ugu horyaaday waad ku guulaysata aaminsannahay si fiican farxaan dabci ahaantiis waa qof caynkeeya ama qof xanaaq badanaa ama qof dagaal badanaa adi ahaantaad iska sheekay wallaahi taas aniba ka sheekeyn kara waxaa ka sheekeyn kara bulsho weynta soomaaliyeed dadka badanaa waxay dhahaan ninkaas waa nin isla weyn laakiin
قفك بالعادة كمركا نح ها آه مركا قفك بالعادة قاعد نحجش المركا سأوقع كرتاي إنه سلويني عم كبير وليه هاي لكن وحاولش قبل شو أنت صار معي المرة والبقفك أذو أنا نحجلين أوصف عن أو حق هينين إن هكفالون هنا أو صف عن وصل نحجل المركز كده كفالو أنت بدن أي وحلا بيدي يا تذكر عك بعدين نبدأ بيريان أما فلاني أبا قفوا البعض بيرسون الصومالي ما لعقول إن دتك إسكلاويين صدق هذا عادي قاعد المامتي مركي قدتك إن بعدين وكل إن أنا لقين هيلين مركي قرامة اللي ما دو كله تو دب عن قف عيار كصوب حهرتا لو ما إيدين كروي إسلاويين هاي وجود على سلاشن تبقى قرام كشري مركب حاد اللي دين دتك الصوماليين إيه آمن سن إن دتك عنك إسلاويين دتك كل إسلاويين والله وحوش قبل شوي الصومالي سهد أقدر واجين قف بلادك أيضا على دحق لنا قفالونين oo la xog hore istamarka hore dhowr qof way imaatay oo markii hore iga heystay ina isla weynaa ina kibir badanaa marka isbaranana waxa way dhahdaysa ku maleeynaa ma maada noqon marka dadka aan caanka mar walba oo anaka xataa dadaa ku xirana oo caane marka saaso taana marka farin loo qoro kale ama wax loo diro kale laba maalmo saddex maalmo kadib ku soo jawaaba ama uu jawaabo sidoo kale maahan inuu qofkaas isla weyn yahay oo hadii fariimo badan aa qof u qortay oo kale dad badan aa ku xiran oo kale social media oo kale qoraal badan lagu soo qoro oo kale qasab maaha inaa number 1 adi aa noqotid iska sugaan ha marka waxa leeyahay ka faaloonina dadkaas oo waqti hal la siiyo ilaa uu ku dhokir markaas kadib intaa soo fadhiistay waxa la dhahay walaal saas siyaas oo idhahay ha xugmin ha adoon waxba ka ogeyn ha xugmin ee hadii maanta aan ku dhaafrahaan waxa tahay karsoore ee katirsan xiriirka FIFA ee bixiya biladaha ciyaaryahanka ugu wanaagsan bixi adigu dee shaqsi baa ka tahay marka ciyaaryahan madiin yaad siin lahayd adiga ahaanta ciyaaryahanka ugu wanaagsan oo sanadka haa ciyaartada inaa ugu dirta baarta taas waa la iska diiday yaad siin lahayd ugu diraa rabaalu waxaa siilaa cabdikariin cabdalla quwaay ah qowaa sila sanadkan waa adar dhig ee hadii lagu dhaho isla waxaan ku gudi jirnaa biladii bilada kooxda ugu fiican macalinka ayaa sii lahay macalimiinta hoggaamiya kooxaha malcab abdixamiid waa waaye sanadkiisa ugu horeeya iyo koob afarta sare kadib uu qaaday malcab abdixamiid aa sila laba saaxiibo aad qaali kugu ah in badan maaha ku arkay baad kala dooranaysaa hadii aan ku dhaho dabcan liban aadan cali lee aadso youtuberka weyn iyo anuu sayga waa labadaadi kurba dabcan mid dooro oo kugu dirayaay may walaa labadaas nin ma la kala dooran karo su-aashaas waa isku qaatay laiskama yeelayo waan ognahay inay labaduba garbahaad yihiin saaxiibadaad yihiin dabcan niyadana aysan jirin oo qofta quluubta laga xukmiyaa balse haddii ay wallaahi su-aal meel xun ay soo martay kala dooro su-aasha kuma jiri maya cabdilicaad xamr ila jooga haddaan dhaho sayga waxa waaye haa haddaan dhaho sayga qaatana waxa waaye horaal iga imaanaa waxa waaye saaxiibkay sayga qaata maya fideoga dhayuba gaarin meeshiisaa lagu arkay haa walle qof kastaa xiriir leh maxaa laayay mili haddaana in lagu soo daato maarata waalle xiriir jacayl buu leeyahay teetaha laakiin lama ogey waa iska socon kartaa arka raalli ka taala sheega waa is ogtahay dadka inta badan social media ku jiro dad badanaa barnaamijkan ku wareystay inta badan gabdhaha caanka ah inay guursadaan ma jeclaan gabar sidaad oo kaleeto magac kule ama ha ahaato tiktokaran ama youtuberan ama adigu shaqsi magac sidaad oo kale soomaaliya kule ee gabarha ma guursan lahayd adi ahaantaada saal meel kale iga soo martay horta maxaa laayay calafku waa gooni laakiin qof oo maxaa laayay soo sida adiga too kale hadii loo guurso adi dooqayga baa ma guursanayn qof caan ma guursanayn ma guursanayn maxaa soo weynaysaa soo
والله لا لا مش هيك لكن بقول سلام ضغ على ما ها حيل لكن انت بدل عديك كل طهاي اي فدي ذا رجع قبل ما ركي اسوي اشياء سويتي حيل هذا انك استوى اسكم سير بدل انا حتى انك استوى قبلها بقى كاردان نمك عياري هندان نمك فنانين ثاني ما كوري اشياء ما دام كل شيء ما قاعد كل حلي هنا يسلين كان كان اقبل بقول له مسير مرة أرد قفل بوحلي حرير حال محلي إن قفل بنا محلي وحوضة إن ضد أصي وقارة قف بلا أدن كان وحوي حلوي هدول لي هاي وحبك ما هلا بعيا هدول نقطة هدول ربع أنا هالنقطة أيون نخن هل قف دوك أكادو نلش سوق روح بنا لك باتنا دو برب قف برسرع وحوي إيه باتوا قبلي عنك هكى دماغ تيجي وتديدين يا وهاي من قبل عن هذا ما أنت أيضا عن السوشيال ميديا أو تيك توك على قفل بارو سأصدر تذا عن إياه وكتير قفك كل جد إنه قولي يا هذا أجا عشان سؤال كلو كلا دور شافو تال ولا عياري أنا بات كلا دور أنا هذا كي أقول دروس أمر كي أبي أقوله ما يما يا عبد العزيز عطوش كلا دور يا دور لي وري بو حصوح يكسر يا صاحب بدك وقول وين تبغى عطوش عطوش ما تسافر وع على أنا بتجي إن أنتوا ديار تسارين ياك في هذه السنة ما هي ما دورت ما عبر إلى الجوع أرك أنتوا مقيا وحوا سيسر سر كرا وحلا ده تبع تاجر يا فرق ده تاجر حلو قاعد يرتب كرو كسور بوحية حتي ما تقف تاجر هاي كملا وكله وعزومي يا من النوعية ما جاش عيل وعزوم تاسورة كشيء إن بس بريسك يو ملاي هذا جالا فرحان عدي عزومي ستاجر يا شيء بس تو هذا إيه كنت إسكان مقصود ها ها عشان ملاي واضح فرحان لبس عنكي وجعلي يا مركل قصود تقع عياري هان مركو يا هاي وفنانة عياري هان كأو مطو مقالة مركو مريا وشاتي سوال ما سودك لبس عنكي كمرا أرت السود هبا إيه كنت سود سكايس وحواي شاتي يسروال اما فناند او سبورتس كا او فناند اير كا اسكا خفيف كا يسروال عادي اوكي لكن سود هدا دا سوقا مدى بدا جعلا ايوا مدو يا حدان لا والله صدا ايوا يسيد دار موتي مركز ايوا مدو دا كلا مدو حب جعلا والله مدو مدو عني مدو سايد مي مدو مانتو او مدو ايه ني حقوقه واي فيسا ها سي ابراهيم رستو كلامي ابراهيم كاس مدو في سما لقبك واطاي برك كلامي ديجا ها يا قيبي ugu dambeey barnaamijka aan marayna su'aashu ugu dambeysa ma jecelahay in aad xil qabato siyaasad dalka may ta isu dhawayn xil in caawlay la baxmaarta may ana sports ka xaq sports ka dilay ga dhawaa ka yeeli la laakin xil siyaasad kuma jiray مال إيه مساق شباب؟ عايز ده هاي مدحويني يبغى حبوط طبعاً. ما مدحوينا حد اللي يقول بربري حتى مرة ومن. طاو ريال انت سيئين كسو دوغين يا برامش كفتن كعان عان دلي اسبوع عان وحاقبتين وقو اها فرحان حدق اما فرحان دقو هاد بخادو تقان وويل دا يرو عياري هنا حلقة قارة كان يبضان اتقو عالكتين يبقو حاه وريال لغا دالك في عيارة برامش كاني بو مريانا ايا ايدين سو سارة حلقة ان ايدين كغا جيدين اي مقال لدى مقتشاء ايو ايدين كغا ايمان اي حرمت التيفي قو كل ايا كاملوين كقروح بضان بضان حسيك عشان اي بشرى عبد العشيش سيلي حسن انت ابرامش عين كانوا كلا ديب وغوكو دونا وحان اذا كي قلتقينا سداسينا بتكلي اي شخص يلحيق ان شاء الله هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان